halyeyga reer falastiin maxamed deif wuxuu ku jiraa liiska dadka loogu doonista badan yahay amase wantirka ah israa'iil waxay raadinaysay ninkan muddo ka badan 26 sano kadib markii uu ku lug lahaa qorsheynta iyo tiro badan oo weerara ah kaasoo uu u geystay israa'iil israa'iil haddii ay hal mar gacanta ku dhigi lahaayeen maxamed deif ama ay maqli lahaayeen dhimashadiisa waxay u noqon lahayd run ahaantii guul iyo farxad soo hooyatay maxamed deif waxa uu qoran argagixiso caalamiya inuu yahay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Maxamed Deif waxaa loo bixiyay magaca The Cat with Nine Lives. Bisadii sagaalka nolol lahayd, sababta loogu bixiyay magacan ayaa waxaa la isku dayay in la dilo sagaal jeer in ka badan. Waa ayuu halyeyga cabsida geliyay Israa'iil. Maxamed Deif waa kuma. Sidoo kalena Israa'iil ninkan wanted maxay uga dhigeen amase sagaal jeer in ka badan maxay isugu dayeen inay dilaan. Si aad u ogaatid qisada geesigan, fadlan nala joog ilaa ay dhammaadka muuqaalkan waxay idiin soo tabinaysaa anigoo ah Nadra Siciid. Soo kalena ha ka ilaawin muuqaalkan inaad like saarto, la wadaagna asxaabtaada adigoo share garaynaya. Maxamed Deif wuxuu dhashay August 1965 wuxuuna ku dhashay Qaza. Magaciisu waa Maxamed Deif Al-Masri. Magaca xaaskiisu waa Wydad Deif. Wuxuu dhalay laba caruura, Sara Deif iyo Ali Deif. Waana taliyaha ururka Hamas. Maxamed ayaa la sheegay inuu door muhiim ah ka qaatay xagida iyo weerarada gantaalada ay Hamas ku rido Israa'iil. Waxay ku tilmaamaan inuu yahay shaqsi indhasar caada xitaa jididka Qaza haddii uu maro Maxamed cid garanaysaanba aqoonsanaysaa ma jirto. Waayo inna may arag Maxamed meeluu ka hadlayo amase uu joogo. Run ahaantii waa geesi ay wada jecel yihiin reer Falastiin. Soo kalena way u gabiyeen iyagoo leh naf iyo maalba waan kugu furanaynaa Deif. Kooxda Hamas wuxuu ku biiray dabayaaqadii 1980-kii. Maxamed wuxuu si dhaqso leh uga dhex muuqday qaybta militariga ee Hamas. Waxaa loo tixgelin jiray sidii sarkaal khaas ah. Israa'iil waxay qorsheeyeen isku daygii ugu horeeyay inay ku khaarijiyaan amase ay ku dilaan Maxamed Deif 2001-dii. Laakiin nasiib wanaag uu ka badbaaday, haddana waxay abaabuleen isku day dil kale oo ay rabaan inay ku dilaan Maxamed 2002-dii. Kadib Israa'iil waxay ku qaadeen weerar duqeyn xagga cirka ah guri ay ku jireen abaabulayaasha Hamas. Goobtaas iyo weerarka ay soo qaadeen Israa'iil waxaa ku dhintay saraakiil iyo welibana askarta Hamas qaar ka mid ah. Laakiin Maxamed Deif waqtigaas wuu ka baxsaday. Waxaana soo gaadhay dhaawacyo aad u culus isagoo bartaas ku waayay labadiisa indhood mid ka mid ah. Israa'iil labadaas jeerba ay isku dayeen inay dilaan Maxamed Deif kumaysan guulaysan oo wuxuu noqonayay mid ka fashilma. Jeneraalka ciidanka ayaa BBC-da wuxuu sheegay oo ku yiri dadku waxay u malayn doonaan in Maxamed Deif dib ugu shaqayn doono ururka Hamas laakiin laxaadkiisa mid ka mid a ayuu waayay mar dambena ninkaasi hogaamiye ahaan oo kale uma sii shaqayn doono ayuu yiri laakiin taasi may dhicin falalkaas iyo welibana hadalhayntii Maxamed Deif waxay kor u qaadeen sumcaddiisa iyo welibana darajooyinkiisii 2002-dii wuxuu la wareegay hogaanka garabka militariga ee Hamas Maxamed Deif godadka marmarinada hoose ee Qaza waa barta loo malaynaya Maxamed Deif inuu waqtigiisa inta ugu badan uu ku qaadan jiray isagoo ka dhumanaya militariga Israa'iil oo isla markaana hagiya howlgallada Hamas ay fulinayso Hamas ayaa malaayiin doolara ku bixisay qodista godadkan shabakada dhulka hoostiisa mara kuwaasoo hoos mara amba hoos taga guryaha dadka rayidka ah iskuulada Qaza iyo magaalooyin kale oo aad u tiro badan nidaamkan ayaa wuxuu fududeyn jiray inaan la ogaanin askarta Hamas goobta ay ku sugan yihiin iyo welibana meesha inta ugu badan waqtigooda ay ku qaataan Masar waxay dabcisay xayiraadii saarnayd xadka ay la wadaagto marinka Qaza taasoo u ogolaatay inay si xor ah uga kala gudbaan labada xuduudood reer Falastiin sidoo kalena bartaas waxaa looga soo dhiibi jiray amba looga soo gudbin jiray shidaalka hubabka noociisa kala duwan cunto kastay u baahdaan iyo badeecado aad u kala duwan Hamas goobtan waxay u ahayd goob aad iyo aad u muhiim ah waxay ku qarsan jireen godadkaas gantaaladooda iyo welibana iyagoo ka dhigan jiray kaydadka sanadlaha ah 2006-dii mar kale oo saddexaad ay Israa'iil abaabushay qorshe ay rabaan inay ku dilaan Maxamed Deif markan waxay ku soo qaadeen weerar aad iyo aad u culus oo kuwii hore marnaba la mid ahayn waxay moodayeen inuu barta ku dhintay Maxamed laakiin wuu baxsaday geesigii reer Falastiin isagoo dhaawac aad iyo aad u culus qaba markan
labadii salugood iyo hal gacan ayuu goobtaas ku waayay gaaray isagoo ku sigtay inuu noqdo curyaan. Intii uu ka soo kabanayay dhaawaca Maxamed Deif, booskiisa waxaa lagu bedelay Axmed Jabari oo noqday kusimaha hoggaanka garabka militariga ee Hamas. Haddana Israa'iil waxay ku warheshay in aanu weli dhimanin Maxamed Deif uu nool yahay, laakiinse uu yahay dhaawac aad u culus. Sidaas kumaysan quusanin, haddana Israa'iil mar shanaad ayay isku dayeen inay dilaan Maxamed Deif. Sanadku waa 2012, markana waxay noqon doontaa midii ku guuleystaan qorshahooda. Ciidamada cirka ee Israa'iil waxay bartilmaamsadeen goob ay uga shakiyeen inuu ku sugan yahay Maxamed Deif. Gantaal ayay ku soo rideen goobtaas, waxaana ku dhintay saraakiil badan oo ka tirsanaa Hamas. Sidoo kalena waxaa ku dhintay kusimihii Maxamed Deif. Axmed Jabari goobtaas ayuu ku dhintay, laakiin Maxamed Deif wuu ka badbaaday iskudaygii dilka ahaa ee loogu talagalay isaga. Israa'iil niyad-jab iyo guuldaro ay kala kulmaan isku day kasta iyo qorsho kastay fuliyaan oo ay rabaan inay ku dilaan Maxamed Deif. Sidaasay tahayna weli may quusanin. Sanadku waa 2014, mar lixaad ay abaabuleen qorsho kale oo ay Maxamed Deif ku dilayaan. Weerar aad u culus ayay ku soo qaadeen iyagoo qarxiyay gurigii uu deganaa Maxamed Deif. Goobtaasna waxaa ku dhintay xaaskiisa iyo laba caruura oo dhalay, Ali Deif iyo Sara Deif. Sidoo kalena qaar ka mid ah faamiligiisii way dhinteen. Run ahaantii maalinkaas Falastiin waxay u ahayd maalin mugdiya. Dhammaanba shacabkuna waxay u haysteen geesigoodii Maxamed Deif in uu isaguna dhintay. Muddo kadib ayaa la shaaciyey weli inuu nool yahay, nasiib wanaag isagu xilligaas kumusan sugnayn guriga. Laakiin runtii waxaa soo gaadhay Maxamed Deif niyad-jab aad iyo aad u weyn, waayo wuxuu waayey dhammaanba faamiligiisii. Israa'iil waxay maqleen inuu weli nool yahay Maxamed Deif, waxayna ku noqotay la yaab iyo niyad-jab aad iyo aad u weyn, waayo way dili kar waayeen. Wax kasta iyo qorsho kastoy la yimaadaanba wuxuu ka noqonayay mid ka fashilma oo kumaysan guulaysanayn. Sanadku markuu ahaa 2022 May, waxaa haddana dib u bilowmay dagaal u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil oo socday muddo 11 cisha. Isla waqtigaasna 3 jeer ayay isku dayeen intuu dagaalku socday inay dilaan Maxamed Deif, laakiin umay suurtagelin. Kadibna waxaaba lagu dhawaaqay baa heshiis xabad joojina, dagaalkiina halkaas ayuu ku istaagay, welina uu nool yahay geesigii muslimiinta ee Maxamed Deif. Israa'iil waxay fuliyeen qorshayaal aad iyo aad u badan oo ilaa 9 gaadhaya, kuwaasi ku doonayeen inay ku dilaan Maxamed Deif, welina umay suurta gelin. Maxamed ayaa loo bixiyey The Cat with 9 Lives. Maxamed dhankooda wuxuu ka yahay argagixiso, wuxuuna ku jiraa liiska dadka ay rabaan amase wantirka ah ay doonayaan inay hal mar un qabtaan. Daawadee qisadan haddii ay ku cajabisay, fadlan la wadaag asxaabtaada aad jeceshahay inay iyaguna daawadaan. Sidoo kalena fiidiyogan ha ka ilaawin inaad like saarto haddii aad tahay geesi jecel Maxamed Deif. Kommentiga nagula wadaag qisadani sida ay kula tahay. Waad ku mahadsantay daawada haddii aad nala joogtay ilaa ay dhammaadka muuqaalkan. Waanigoo ah Nidra Siciid. أنا نهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني. على عهدي على ديني على أرض تلاقيني، أنا نهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني.